gudoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan ciidin iyo xildhibaan cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf ayaa waxaa maanta loo qabtay munaasibad si heer sare ah loo soo diyaariyey iyagoo taageero ugu muujinaya xisbilxaakimka talada dalka haya ee kulmiya iyo weliba xukuumadda somalilan munaasibaddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda madaxtooyada xirse xaaji cali wasiirka wasaaradda gaashaandhigga axmed xaaji cali cadami wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta somalilan cabdulaahi daahir maxamed cakuse xildhibaano ka tirsan labada aqal ee wakiilada iyo baaguurtida somalilan gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee kulmiya muuse biixi cabdi iyo gudoomiyaha gobolka saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada berbera ugu horeyn kada berbera iyo haamaha berbera waa inaynu gelinaa leyrka berbera wuu jabaya labadaa marka la geliyo leyrka berbera wuu jabaya ciidanka ilaahay leyrka innagaa sii bilaabaynaa ree berber ahaan baynu u bilaabaynaa waxaan ahay taageere wixid baan ahaa ama jamaal cali xuseen dhalinyara oo aqoonyah leh oo aanu iga muuqo cudlow ninraga waa loo colo waxaa loo wixii rasaas ku socday presidentka adiga kusii dhacaya adkaysigeeda yeelo iska caabinta badan madaa waxaa halkaasi munaasibadaasi furitaankii ku soo dhaweeyey xisbiga kulmiye iyo weliba xukuumaddaba gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil axmed yuusuf halaac iyaguna waxaa halkaasi hadalle ka soo jeediyey wasiirada ka soo qayb galay oo ku soo dhaweeyey xukuumadda iyo wada shaqaynta dhex mari doonta xildhibaanadan iyo maayirka xildhibaanada labada aqal ee wakiilada iyo guurtida ayaa iyaguna tilmaamay in xagga sharciyadda ay dhigayaan in maayiradu ay ka tirsan yihiin xukuumadda iyo dowladda maayirka magaalada berbere iyo xildhibaan cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf oo taageeradaasi ay ugu muujinayeen xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa waxaa hadalladii ay ka yidhaahdeen ka mid ahaa mas-uuliyiinta reer somalilan dhammaantood waa laba qaybood waa qof nominatira oo la magacaabay iyo qof electro la doortay qofku haddii la doortay political leader weeyaan bulshadii dooratay isagaa hogaaminaya kolba meeshuu dan u arko ayuu ku jihaynaya annagu ama anigu cabdirashiid ahaan runtii fikirkanaan maanta qaatay oo aan odhan karo waa go-aan siyaasadeed oo dhaxalgal ah waxaan u qaatay dantii bulshadii isoo dooratay dan aniga ii gaara umaan qaadanin waanay ku mahadsan yihin haddii ay igu raaceen kolley sharduceedyadana wixii dambe waanu badin doonaa marka labaad waxaan jecelahay inaan madashan ka caddeeyo oo aan magicii hajira yidhaahdo itoobiya waxay ku faantaa itoobiya waxay ku faantaa waxay yidhaahdaan hogaamiyihii aragtida dheer lahaa bale sanawe waxaa leeyahay hogaamiyihii aragtida dheer lahaa ee gobolka saaxil ramaax cali haiste magicii hajira baan leeyahay waxaan mar kale u mahad celinayaa waxaan ahay xildhibaanka ka soo baxay gobolka saaxil ee ugu codka badnaa maxaa kalifay aniga kale ima dooran kabiil ima dooran ee reer berbera ay doortay wixii ay doorteenna waa ay arkayaan wax ka badanna waan gaarsiinayaa insha allah mubaarak cismaan siciid somsa tv berbera